gudoomiyaha guddiga sahanba barwaaqo injineer maxamuud muuse gooni oo maanta si gaara ugu warramay shabakada warakeeto geerar ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kormeer ay ku soo mareen deegaanada hoostaga degmooyinka silaxley iyo ballimataan. waxaanu ka warramay xaaladaha adag ee la soo dirsay bulshooyin kala tabaaleysan abaaraha ee ku dhaqan deegaanadaasi. maalmahanba guddiga qaranka abaaruhu waxay marayeen deegaanada ay abaaruhu ay haystaan ee dhinacan galbeedka iyo dhexda. markaa shalay waxaa nuu salaadiis waxaa ka baxnaya annaga oo guddi hogaaminayna ka socota guddida qaranka oo ugu hogaaminaya masiirka diinta iyo waqaafta sheekh khaliil. lixdii subaxnimo ilaa iyo lixdii galabnimo waanu soconnay, marba meel baanu istaagaynay. waxaanu runtii soo aragnay xaalad aada iyo aada u qallafsan oo iyadoo ay jiraan bilowgii tayaan bishii wareysa jiraan ku jirno, haddana aada iyo aada ugu qallafsan dadkii oo dhulkii ka guuray oo biyo la-aan oo dad markaaba u baahan imakaba biyaha loo dhaamiyo, xoolo aan joogin iyo wixii joogay oo siibo baktiyaya. waxaan maray dhul beri dhoweyto daluuli ka hortay oo ummaddii oo dhan isugu timid oo wixii alyaala wixii meesha yaalla ee biyaha ama raashinaha ay isku fudhiyaan ay kaba dhammaanayaan iminka. xaalad aada u qallafsan maan soo maray. waxyaalihii aada iyo aada ii danbay waxaa ka mid ahaa ninka wadada socona waxaan ku baynay reer markaa degaya oo aan weliba aan isli markii aan uga jiijiifo meel ayaan ku baynay. markii aan ku baynay waxaan ugu tagnay hataa dumarkii oo xanuunsanayo deej xanuun uga jiifa, waxayna kaliftay inaan meeshii fadhiisa joogsano oo meeshii noogu dambeysay MCH lahay aanu intaanu gaarigaygays ku qaadna aanu dib ugu celinno oo aanu eegno. waxyaalihii cajaayibka waxa weyaan xooluhu may arkin waxay hoos ka cunaan dameerkii ay reeranayeen oo waxaan hadiyamarwalba kusii socda halkii ay alaabta u taallay reerka ilaahay qulankan waa dameerkan maxaa maheeriyad u cunaya waxaana dadku isagu silin meesha u cunaya. markii dambe ayaa raashin loo soo saaray oo waxay noqotay dameerkii laftiisa in sida caruurta bariiska loo kariyo oo meesha lagu hayo. xaalad aada iyo aada qalafsan baanu soo maray. ilaahayna aan ka baryayno inuu dadkan raxmaad u soo furo isagu baan badbaadin kara. markaa aada iyo aada xaalada qalafsanin haddii aan degdeg macaawino aanay ku helin dadkaasuna xaalad foolbay halkaa ka soo baxaysa oo ku arkayno. geesta kale gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira dalka iyo doorashada isku soo beegmay. waxaanu yidhi haba yaraatee waxaanu arkaynaa inaanay waqtigeedii bahay. waxaa sida cajaayiba inta gooni wax la kordhiyey may oolin xaalad sharciyan wax lagu kordhin karo. iminka waxaa yaala xaaladda article 83 baa yaalla oo ah xaaladii aafada iyo markay dhibaata jirto in doorashadi loo dhigo. maanta ma joogno meel doorashada gacanta ummaddeennii dhexdeennii lafdhabarkeennii waa dhaqaalaha aynu ku xirnay waa biyiga iyo xoolaha. markaad iminka xoolaba laga fikri maayo waxaan ku fikiraa dadkii sii loo badbaadin lahaa. inagu halkaa marayna in cidi ka hadasho doorasho wallaahi anagu la yaabanay dee yacnii qofkan caqliyadan tulaala la-aantan naxariis la-aantan aan ummaddii loo tulahayn aada iyo aada baan uga yaabanay. waxaan lehna war waa miyaan bilaadan kara ayaan eegayba yaa wax dooranaya yaa la dooranaya. waxa weeyaan commishinka doorashooyinku halkeeba sanaatiir la dhigaya iyagaa soo caddeeyey inaan 700 iyo 50 meeshii ay loogu talagalay inay kocdiyeen aadid fadhiinba sanadigu waxaa ka jeedaya maxaase doorasha macnaha ay samaynaysaa haddii dadkiiba leedo macnaheedu waxa weeye qolooyinkeeda magaalada caanaha ku cabiyey iyo isbarmuutada iyo shalaabka iyo raashin ka dhargeya ma waxaan ihahnaa intii lafdhabarkaynoo ahayd ee dhaqaalaheedna ku tiirsanaa waa yeel kadib dee afka ku hadlayna waa ka. marka annagu kuma garanayno asxaabtan iyo waxaan ka hadlaya doorashooyinka waqtigeedii lama joogo. waxaan maanta u joognaa inaynu qaran ahaan gurmanno dadkeenna badbaadinno wixii aynu badbaadin karna in allah wax badbaadiyey ayuubaa arrintu taallaa. meel kale oo laga hadli kara maanta doorasho meesha mu taal annaka mowqifkeegu waa kaa ummadda reer soomaaliyaadaba mowqifkeedu kaa yahay mid aan marka nagu gooniya maaha
أدول بوقو قرار لقو إن يرون حريص وكترتا ويقرن زينتا إن أنا ما تفرده محمد مريقة شبكة عالمية توكهرة.